baadiyana oo ku dhashay oo xoolo dhaqataan ahaa oo xoolihii waa lumeen. Dad si gaar u saameysay abaarta oo horey xoolo dhaqato u ahaa xoolahoodiina xooggoodii ee dhaafeen oo isku yimid kaam ku yaala duleedka degmada Buurtiinle ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta S B C u sheegay intii xoolahoodii haysteen inay u guureen dhowr gobol xilligan aysan u harin xoolo quman. Waa sidee halka u dhigeen dadka xoolo dhaqatada iyagoona sidoo kale codsaday inta u haartay xoolahoodii in loo badbaadiyo maadaama uusan lahayn dhulka wax xooluhu ay ka gooyaan, waxayna fariin adag u direen maamulka heer degmo, heer gobol iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani in hoos loo fiiriyo xaaladooda nololeed dad iyo dunyaba. Magacayga xawaa la yiraahaa Ilaahay ina abuuray baa horta la baryaa oo wax la deeqsiin kara, khaas ahaan baahi dad iyo dunyaba baahi baa la qabaa. Xoolihiina waa lumeen. Dowladda madaxweynaha islaamka wixii ah waxaanu ku codsanaynaa dad iyo dunyaba in la soo gaaro. Geer guuraa baan nahay meelahan, hadda meeshan shilinka baanu u dhownahay. Buurtiinle u dhowdo laga xukumaa. Hadda barakacyaashaasaan anagu nahay, waxa way xoolihiina wax way 3 sano abaaru haysatay, waana naga ilaadeen. Hadday naga ilaadeenna waxa weeye niman, waxa weeye rag naba doona ah, oo waxa weeye oo xugarada baa wax noo raadiyo yiri meelahiina isku soo gabado xoolihii haday dhamaadeen halkaasaanu nimid. Hadii aanu nimidna waxa weeye waxaa la sheegayaa dad waxa weeye mucaarad nagu ah oo waxa weeye qabqablaah oo hantida iyagu ay helaan aan masaakiinta siine guryahooda iyo la aada waxa weeye raaskooda. Dadka masaakiinta oo u baahan oo xaqa u leh oo xoolihii ka dhamaadeen oo abaartu heshayna aan siinin, ee ayagu guryahooda annagoo arkayno maqlayna siista dowladda iyo waxaanu ku codsaynaa hay'adaha waxa weeye wixii naloo qaban karo oo naloo heli karo, haddii guri naloo dhisi karo, haddii waxa weeye hanti kale nala siin karo, waxa weeye in nala siiyo oo nalooga Ilaahay baa gargaar leh, balse gargaarka bini'aadamnimaan ka codsanaynaa in naloo ku galiimo. Waa baahanahay. Xoolihii waxay gooyaan bay waayeen, waa daateen, annagiina waa ku kor daadanay. Waxa weeye marka waxaanu rabnaa haddii wax naloo qaban karo Ilaahay baa la baryaa, bini'aadamkana waa la baryaaye, waxa weeye wixii naloo qaban karo inaloo qabto. Meesha waxaana keenay dad reer miyi baan nahay, waxaana keenay baahi mid dunyo, mid dad, mid haddii laba qadarkee leedahay biyo la'aaneed, abaar baana keentay iyo waqti. Waxaanu ku codsanaynaa guddoomiyaha iyaga degmada oo Buurtiinle, waxaanu ku codsanaynaa iyo ragiisa la shaqeeya oo gosolka, waxaanu ku codsanaynaa inay noo jahaadaan oo madaxweynaha noogu tagaan oo madaxweynaha ku-xigeenka noogu tagaan oo noo raftaan xoolihii. Waxaanu ugu haray toban tobanka ay nala daba qabtaan iyo ilmaha xunxunka. Waxa weeye inta nagu taagan oo calool shaqaystayaasha oo dhibta la wareegaysa oo dibadaha loo jiro oo doolarka qaadata oo taaibka nagu ah dadkaas masaakiinta oo halkaa dhooban oo 3 sano abaartu haysay inayna daayaan. Bari baanu u guuray, waxba kaba aana keenin wixii aanu u raray. Caduun baanu u guuray Garacad, intii aanu geynay waa ka soo kacnay Galbeed, qoraxdu meesha u dhacdo Koonfur baanu u dhignay, iyadana waa uga soo kacnay halkaa. Meeshii baanu ku soo noqonay deegaanka waagi hore aanu u ahayn baanu ku soo noqonay. Dad muxuu hayeeto qareemaah baa waxay yiraahdeen waa meel baanu ididajinaynaa. Muxuu hayeeto halkaas yaanu ku tabaalaysanahay. Dadka reer miyigaa baa nahay, dunya waa iska xumaatay, wixii hadda joogaana biil ayay u baahan yihiin. Anagu meeshaan Ilaahay baanu ku baryanaa iyo hadda waxa weeye wixii maamul iyo dowladda wixii rabbi nagu siiyo baan arkaynaa. Anagu waxa weeye maxaan hadda waxa weeye dad iyo dunya waa baahan yihiin. Anagu hadda baahdayada kulligaad ma codsan karo, laakiin kolleyn wax naloo qabtaan rabnaa. Xoolihiina waxa weeye waa ka xumaadeen, marka iyaga inay ku dulbaktiyaan bay taagan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka marka waxaa la rabaa in si khaas loo fiiriyo oo maamulka ugu horeeya ee Buurtiinle oo ay ku xigaaniin madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani oo ay ku xigaaniin cid allaale iyo ciddii danaynaysa oo islaamnimo u danaynaysa, waxaa la rabaa dadka in si khaas loo fiiriyo oo waxa weeye kaamkaas shilinka ku yaala in si khaas loo eego. Oo waxa weeye baanu codsanaynaa guddiga gurmudka abaaraha, waxaanu u gudbinaynaa kuli maydnaa imaana meesha inaad timaadaanin. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtiinle.